badan baa ka jirta in aan la siyaasadeyn oo gobolku waxa uu mudan yahay wiilkii la soo dhaafo hore waxaan la joogno prime minister arrimahan dooddu ka taagataa gobolka gidaar ka mid ahaa runtiina waa arrin miiska saaran laakiin dad badan ay siyaasadeyn hayaan oo ay rabaan go-aan la gaaray 17 September sida la socotaan iyo arrimo badan oo ku xeeran gobolka iyo sida doorashooyinka looga qabanhayo iska cad warqada cad oo go-aan ka gaarta qaranka in la siyaasadeeyo oo dib loo dhigo oo la rabo in la qaso horta wuu ku mahadsan yahay barastaafka gobolku mowqifkiisina inuu caddeeyo maalin walba iyo wasiir kala oo runtii aan ka fiirsanno meediyaha waxa ay ka qabaan iyo sida ay tahay doorashada ama nabad doonto wuuna maqlaa barmista wuuna helaa akhbaaraadka badan ee barastaafka u soo diro mar walba iyo gobolku siduu diyaar ugu yahay inay doorashadu ka dhacdo xubnaha haada ku cadwan Kismaayo waan filahayo in la soo daayo inay tahay nimankii loo dooray inay gobolka ka noqdaan isaguna uu dalbaday inuu kala dooran doono ninka gobolka loo soo diri lahaa uu soo diri doono hawl maanta laga qoro dad way jiraan masaakiin ah oo raba dana gaara inuu ku fishtaan arrimaha ka socda gobollada jubbooyinka laakiin mid ha la ogaado maamulka xadgudoobeed aad buu gabaabsi u yahay runtiina ma qabaan walaalin 2023 uu gaari doono waxa maanta ka socdaan wax kale maahan waa carqaladaynta doorashooyinka ka socda gobolka gedo oo ku xumeynaya ragga qaarkood waxaan idin leeyahay mid ku gubaabinaa waxay tahay midnimada hal adkeeyo mas-uuliyiintuna way ogyihiin barasaabka akhbaaraadka shumaan way gaaraan odayaasha iyo ugaysyaduna way gaaraan wiigii hadda ugu dambaysan dadkii lagala tashanayay oo barmaysterka la fidiyey baa ka mid ahaa marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay keliya inaad la kala duubashada la daayo iyo danaysiga gaarka ah oo gobolku uu noqdo gobol midaysan oo ummad oo dhan ay runtii annaga dilo noqota ubajoog badan baa jirta dhibaatooyin ku qaba oo maalin walba caqabadaha ka taagan iyo is-afgarawaaq iyo waxyaalaha la gaarsiiyo taa inaad ka midowdaan oo ummadda loofa socdo oo lagu soo dhaweeyo cid walba oo danaynaysa gobolka barasaabku uu ku maadsan yahay waxyaalaha badan oo aan ka helnay dibadaha ma gudaha baan qotee waa akhbaaraadku soo jeediyay gudoomiyaha gobolka runtii baraamijin ah go-aanka gobolkana uu gaarsiiyey dadka dadkuna way ku taageersayeen markaa waa ku mahadsantiin wuuna ogyahay prime ministerku wuuna ku baraarugsan yahay mana filahaya danaha gaarka ay leeyihiin maamulada jooga magaalada Kismaayo la yidhaahdo inay ka fuli doonaan gobolka runtii waan idinku ku mahadcelinaynaa intaan waxaan kusoo gaarana waa midnimadii wax la siyaasadeyn kara maaha wax la siyaasadeyn karana maaha gobolka gedo waa gobolka gedo weeye dadka iska leh baa degan go-aanka iyagoo ka go-a nin walbo nin alla xanaan waxaan ku baraarujinaynaa inuu dadkiisa soo raac waan mahadsantiin intaan baan isu gudbilaha